بسم الله الرحمن الرحيم. عوا بشا فبرايو فبروري والله بع حينسيق لي الناس تحدي فبروري وحا أينو تشوقنا مقالة سمرب وحا الرباحل كان إنان كسو تشيديو فرين كسابسا شركي مدحوينوه الإعلامي سمرب إن فريتان كيسي يهوشي سي إنان هل كان شعب كصومالي اللي وداغو هل كحمريا إنت هانا انتهاج لين هرطا وحا الرباحل إنان بحض الصحافة دا وحنتي عاوردن استان بيا هاي وديار سنة إن أنا مهاد عليو لما أنتي ومهاد سنتين بهاد ورباه أنت وح كلور ربع إن أنا مهاد عليو وشعب الصومالي إنه وش يقو مدح ذا قل مدوك وجوهر ريو مدحويني أحمد عبد الكاري قرقر مدحويني كحجين كيد لما إن قدوميها كلها برلمان كقعل إيو اللي بعنا ذا يقولها وسيفدو سدي قيمة على هيد إنه سود وين labadii maalmood ee aanu magaalada joognay waxa kala rabaa inaanu mahad celiyo shacabka reer galmudug dhamaantood meel ay joogaanba gaar ahaan reer samareeb oo xil gaar ah iska saaray wufudan culus ee ka socota dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ah ee maamul goboleedyada waa shirki afraad ee magaalada lagu qabto magaaladana waxay astaan u tahay samaha suluxa iyo heshiiska ummada Soomaaliyeed oo ku amaanaya reer samareeb waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo madaxdi dalka ee gobolka Timi iyo state-ka oo ugu horeeyay madaxweynaha federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda maxamed Xuseen Rooble state-yadii kale ee soo horeeyay ee maalinta naga soo horeeyay dor raadiyay sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna maanta la soo gaaray waxa kale oo runtii iyaguna maanta yimi madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa kale oo isna galabta soo gaaray magaalada Samareeb madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Dani intaas waa warbixinta aan rabo inaan siiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhamaan madaxda Timi haday heer federaal tahay iyo haday heer maamul goboleed tahay ba aad iyo aad u mahadsan ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo lixdi magribnimo adigu madaxda oo daalanayd iyo hawsha dib u dhacday buu dib ugu dhacay bari subax inuu furmo shirkana waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17kii September xamar ku soo gabagabowey ee lagu gaaray go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka bari subax oo kulli saxaafadda halkan wargelin ku siin doono haday gelinka hore suurtagal weydan aanu fiidka kale aanu siin doono aanu jecelahay mar walba inay nala wadaagaan aanu la wadaagno hawluhu halka ay marayaan iyo shirarku si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirki marayo inuu furmay waxyaabaha dhaqaaqay inaanu markasta dadweynaha meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aanu ka haqabtirno halka hawlaynoo marayaan waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guur ah oo dalkeenu doorasho u hinqanayo waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan madaxdoodiiba halkan isugu wada timi waxa laga filayaana waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayay wax laga yaabaa shirarkii samareeb kow samareeb laba inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo samareeb four aynu kaanba qaadno halkan xaaladaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo gelayo laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17kii September oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashadu noqonayo dhammaan waxyaabihii aasaasiyaadka ah waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhammaystiray weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sarba ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci ah xaalxaalka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeena inoo furmi doona bari subax hadba halka xaal marayo
iyo horumarka la sameeyana waanu la wadaagi doonaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shirkuna sidaan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo. Runtii shirka uu ku baaqay uu isugu yeeray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd in dalku hore u socdo, doorashadiina la qabto, lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi buu ahaa, haddana waxaa muuqata inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo kelmadahan kooban. Madaxda kale ee aan caawa shirka ka soo qayb gelinay waxaan rajaynayaa inay berri subax nagala soo qayb geli doonaan si shirku u dhaqaaqo. Waa mahadsantihin.